مسؤولين توديب هذا هو مدة قلنا يا هذا يجو سي قادنا يا أنه وديب إن دناه هو مدة قلنا كاتكو سوء على ساس هذا هو قادته هذا هو سي قادنا يا ده كل حليني إسكول هذا هذا يا ودوي كودا يا ملعب هذا هذا يا عيال شو هذا دناه جود قلنا سيدي هذا أنا مركب وسخذ بضاته دول دول هو بضنا يا إلى أهلي أقاربي أصحاب ذي وضنا هذا إسقنعين ميرم بين كسرنا مركز ساكن وحول له هدية بويسية كل ما رحده هدية ده وضال استقاضنا يا هذا وحي ومضى وحلو كوم ويسي عياد لا لوا تسقنعين هسه كان هو أهل كوري يسوي شوقة شام عطوا كب حيا وحويان إما كاتا هالك وسخك تاجن توبد لا لرعه بوشاق يوم ميت كستوم مرعت بو جاريا ولاد كو جاريا ورالله جاريا ميت كستوم عباد السنة يو جاريا مركز هذا ينان سوى حالين وينان سنذي فنين هلا جاس وامد عام أبو النقرة يا هذا يتيك على السطلة يا هدي أي تهيدت كمامل كهيا يا هدي أي رجال القبائل كلا باب كلا استعمال يا ووح كت صولة يا جيري مركز حولها ومضى ما أنت لا جو حرقانة يا وحرقة عن عن كذا يا لغلي قيدي آخر الدين تي هذا محاند بريداك بعد وهلا جد أي وهلا جد أي عقوبة إلا هذا آيات كم واحد كأرك إن حرمة أخذ المال العام للأمة مالك أمضوا أي لا هذا هاي إن لقاتا مجع كارا إسلام كوب حيا غلول لا سرقة ما هي وكسي بلاي بدن غلول بلا لا سجى وما يغلول يأتي بما غل يوم القيامة مركا واحد تذكر كده حي القنيمة ذن تذكر كده حيس أي لا ذن نرجع وحققات مركا أمضوا وحي كده حيا مالك الدولة دقيقة دناها جود إن لقاتا وحي كم تدروب تواوين رسولك صلى الله عليه وسلم ولو هدية بها لقصي ابن لطبي أنك أصحابي اللي ورنت ريوحي قاري وات قرانيس أصحابي والنبي قود دريبه هذا قال أي مصور وريه مركي والنبي قاوك يا ناي أيوم بيقول هذا لي وهذا لكم وراء ورانا هيدا انت ان دي أنا أراه هو اللي يسوى هدية انت ان إذنك على أمد ده على هدية ووحي الله يدري من بركوب النبي قفولا من كاسود ده بيتنا الردية ما قي عيسى مش شيء لكن وحي الله محاي كل عددتك قار كودو انت حول صور وريه نيري وحي سيدا أو قيبي قف كاسي مو قوري هو يدي إيو أبيه إسكف فريست أو إيغو بلين وحلا سيئي إن كلا مركا القف لقد هذا كل هذا يسوى حد لها هو يدا يا أبها وشيك وفر لنا يسام وقت لقد هذا قبو النبي وكل هذا هو يدا وشيك هاتي وحا لقو هذا أما ما هو يدا بات كلاتي موحا أخرين هذا قوي بل مو قوري هو يدي أبيه فريست أبو وإيغا كهذا الكنا له إيو وحلا سيئي إلا شارك الدولة ده لالوش شاركي دولة ده فقات لالوش وحا لقو قرتها aan markaad banaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaas umad karaan markuu qofku wax ku siinayo waxa la oranaysa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya hadaba kanu kugu siin laaluush gabigiisu waa inta walaa shirkad baa aad u shaqaysaa hadaa shirkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana shirkada u shaqaynaynina aan waxba ku siin jirin hada huwa rishwa wa laaluush marka xoolaha umada ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago عن عن كذا هي لغلي قيدي آخر الدين تي هذا محاند بريداك بعض وهلا قد داي وهلا قد داي عقوبة إلا هذا مد آخرة يمد الدنيا يمد أبد كا كذا عيسى إن طبعا وإلا هذا هي تذكر مسلمين تعرف كاسمان توح النقض وح آدي العام قا يحلك يقال اللي قفهمي شخصيات إسكت داي وما دي بقى تاسل لمتي عبارة دعي وحكم إذا قال هذا مركا نينك ماشى حكومة يا وكسوت شيء ذا بحتى يقال له يقول ين عن كبت صدام ولا لا هو دور كوديدة حاكل يا بس كوي هرال لقلقة وحوي وسخ وين أو مدة برش وسخ آدو جاريوي والرب بايد قال له عطى كان يسسي دلو توسينه كي ما ده يسلا هذا توسي وحلو دليلنا يا دليل كان يا متكسيه الرئي متكسيه الرئي ومصيبة استوت على وحلا يرعى ذا اسمها ومدة نو أدقيها تمين تنو نبي يرتع سيدة بنا هتاب قف وحكا قادته وهذا رنكر تهيب لو انت انسان كاقاته واتنا يسامح ملايين هتاب وحكا قادتك الشيكي يا تسامح هذا ويدينيس ميت با اقونا ميت با رنتي ميت با روف ميت اظن با والوالنا يا اخرون بكورفر يا مركا حق العام الكا لورانا يا بيت مال قاريق الدولة دوا بيت مال قريق الدولة دا وحد الدولة دا وهذا بيت مال اسكبات سيسي اسكقادة شدي سواسم رنتا اثر لوغا فيتشيكنادو هديتي قنعصتلا هي هدي اي تهيدت كمامل كهيا هي هدي اي رجال القبائل كلا باب كلا استعمال يا ووح كود صولة يا جيري نبي قلو كدق عليه الصلاة والسلام وحوري يا ناخر الله كل من قف حولي ومضى قاطي
oo nool qaatay ama mood ki noolka qaatay uu ka horamay wuxuu leeyahay nin baa laxsita dushiisa ka qaylinaysa mid kala sacsita mid kala awrbuusita markaasuu ka ololayaa dushiisa suu leeyahay aqithni yaa rasuul allah nabi maxamed uu ii heeli maxagaan ugu heelinayaa buu horaan ugu sheegay mid baa saamid sita buu saamid saamid kuwa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kala yihiin ka saamidkas intaasoo dollara dushiisa iyo dahaba bararafta ka haya oo ka qaylinaya kaasuu leeyahay aqithni yaa rasuul allah xaggeen ugu heelinayaa horaan ugu sheegay ka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina danaha ummadda geli kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu u sii qaadanayo de ha ku xelinini iskuulladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud geli sideedabana markay wasakhdu badato duulduul kuwuu badanayaa ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaabdan wada nahayo isqancin midhan baynu ku soconnaa markaasaa kana wuxuu leeyahay hadiyad buu ii siiyey kolley madaxda hadiyadooda la iska qaadanaya haddaa wixii ummadda waxaadu kuu muysay ayaad leedaa waad isqancinaysaa kani waa ehel gurigiisuu jooga jaamacaduu ka bixiyaa waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco booshaaqeedu mid kastoo maracad ba uu gaadhayaa wadaadkuu gaadhayaa waralluhu gaadhayaa mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhayaa marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin halaagaasi waa mid caama buu noqonaya hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhirada inteeda maxaan dibraydaa ka dhacda war ha laga daayay waxa laga daayay cuqub ay leedahay mid aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi lmaali lcaam lilumma maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo guluul la yidhaha sariiqo maaha uu kasii balaayo badan yahay guluul baa la yidhaha isaga waman yaqlul yaati bima qalla yowma alqiyaama marka waxa dadka ka dhexeeya ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhahdeen nebigaa wax ka qaato markaa ummadda wixii ka dhexeeya maalka dowladda iyo danaha guud in la qaata waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn rasuulku sala allahu calayhi wasalam walow hadiyadbaha lagu siiyo ibnu lutbiya ninka asxaabigii la odhan jiray wixii gaadhay waad garanaysa asxaabigu nebigu u diray buu ha dhaqaalaa inuu soo ururiyo markii uu nebiga u keenay ayuun buu yidhi haadaa lii wahaadaa laku war ha odhan lahaydaa intan dee anaalahoo waa laysoo hadiyeeyey intanna idinkaala ummadda alahoo dee waa wixii laii diray minbarkuuba nebigu fuulo markaasuu dabeetana radiyey magaciisa ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkood intaan xoolo soo ururiyan idhi wixii sidaa u qaybiyey qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bali wax la siiyey iyo in kale markaad qof luqad adag kula hadlayso waxaad leedahay hooyadaa iyo aabbaha u sheeg waa firdhinaysaa mogti luqad adag buu nebigu kula hadlay hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu dhaahdo ama ma hooyadaabaad kala timi waxaa arrin adag wey bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu oo eega ka hadalkana leh in wax la siiyey ila shaarka dowladda laaluush shaarkii dowladda ku qaatay laaluush waxaa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaasumaad ku garanaysa markuu qofku wax ku siinaya waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya haddaba kanuu kugu siiyey laaluush gabigiisu waa intaa walow sharkad ba aad u shaqaysa haddaad sharkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana sharkada u shaqaynaynin aanu waxba ku siin jirin haadaa huwa rishwa waa laaluush marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhirada inteeda maxaan dibraydaa ka dhacda war ha laga daayay waxa laga daayay cuqub ay leedahay mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aada caam ugu ah iyo xilkii oo qalad laga fahmay shakhsiyaad iska daaya ummaddii baa taa salimtay ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumayaa uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolaya inay cuncunka badsadaan walalay waa doorkoodii dee maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqay waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakh oo aada u gaadhay wey waa rabaayad qalloocatay oo ay adkaanaysa sida loo toosinayo ka yimaada is idhaahda toosi waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid kasii horreeyey mid kasii horreeyey waa musiibo isdaba taala waxa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay dumintuna way dhib yar tahay sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay waa tan ay saamax
ملايين هذا وح كقاعدة كشركة يتسام حد ويدينيس مد باعون مد بارنت مد بارف مد أظن بوالو على نيا آخره بكور فريا مرك حق العام الكلاورنا يو بيت مال قارية الدولة دوا بيت مال قرية الدولة دا واحد دولة دا وهذا بيت مال إسكبت سجسي إسكقاعدة شدي سواسم رنت آثار لوجا في شجنادو أديت جرعة سطلة هي هدي أي تهيدت كمامل كهيا هي هدي أي رجال القبائل kala baabka la isticmaalaya waa wax ku soo wada iyo geeri nabiguna uu ka digay calay salaatu wasalaam wuxuu yiri yaan aakhira la kulmin qof xoolay umada qaatay oo nool qaatay ama mood ki noolka qaatay uu ka horama wuxuu yiri nin baa laxsita dushiisa ka qeylinaysa mid kala sacsita mid kala awrbuusita markaas uu ka ololaya dushiisa suu leeyaa qifni ya rasuulullah nabi maxamed uu ii heeli maxagaan ugu heelinayaa buu horaan ugu sheegay mid ba saamid sitabu saamid saamid kuwa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kaleeyeen ka saamid kas intaas oo dollar aad u sheesay dahaba barrafta ka haya oo ka qeylinaya kasu la yaqithni ya rasuulullah xageen ugu heelinaya horan ugu sheegay ka arinta waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummada aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye had masuuliyinta u dhiib haday ummada gelinayaan haday iyagu sii qaadanayaan ha u dhiibina danaha ummada gali kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay haduu u sii qaadanayo daa ku xelinini iskuuladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud gali sideedana markay wasakhdu badato dul ku badanaya ilaa ehelii aqaarib iyo asxaabdeen wada nahaado isqancin miiran baynu ku soconaa markaas kan wuxuu leeyahay hadiyad buuysi iyo kulli madaxda hadiyadooda la iska qaadanaya hada wixii ummada waxaad ku muysay ayaad leedahay waad isqancinaysaa kan waa ehel gurigiisu jooga jaamacad uu ka bixiya waxa weeyaan imika dad halka wasakh taaganto bud lala dhaco booshaaqeedu mid kasto maracad buu gaaraya wadaadku gaaraya waraluhu gaaraya mid kasto cibaadeysanayuu gaaraya marka hadda inaan is wada xalin oo inaan is nadiifinin halaagaas waa mid caam buu noqonaya haday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalul qabaail kala baabka la isticmaalaya waa wax ku soo wada iyo geeri marka xoolaha ummada ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhiradenteeda maxaa dibrayda ka dhacda waa laga daayay cuqub ay leedahay mid aayadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdhi almal alam lilumma maalka ummadu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo quluul la yiraahdo sariiqo ma aha uu ka sii balaayo badan yahay quluul baa la yiraahdaa isaga waman yaghlul yaati bima ghalla yawm alqiyamah marka waxa dadka ka dhaxay ila qaniimadani dadka ka dhaxaysa ay raadeen nadiga wax ka qaato marka ummada wixii ka dhaxeeya maalka dawladda iyo danaha guud in la qaata waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn rasuulku sallallahu calayhi wasallam hadiyad baa lagu siiyo ibn lutbiya ninka asxaabigii la oran jiray wixii gaaray waad garanaysa asxaabigu nabigu u diray buu dhaqaalaha inuu soo ururiyo markii uu nabiga u keenay ayuun buu yidhi haadaa lii wahaadaa lakum waxaa oran lahaydaa intan de alaalaho waa la isoo hadiyeeyey intana idinkaala ummada alaho de waa wixii la ii diray minbarkuuba nabigu fuulay markaasuu dabeetana radiyey magaciisa ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkood intaan xoolo soo ururiyeen yidhi wixii sidaa u qaybiyey qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bali wax la siiyey iyo in kale marka qof luqadaada kula hadlaysa waxaad leedahay hooyada iyo aabbaha u sheeg waa firdhinaysaa mogti luqad adag buu nabigu kula hadlay hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu dhaahdo ama ma hooyadaabaad kala timi waxaa arrin adag wey bal muu guriga hooyadii aabihii fadhiistay oo aaga ka hadalkana leh in wax la siiyey ila shaarka dawladda laaluu shaarkii dawladda ku qaatay laaluush waxa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaasubaad ku karaynaysa markuu qofku wax ku siinaya waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya haddaba kan uu kugu siiyey laaluush gabigiisu waa intaa walow shirkad baa aad u shaqaysa haddaad shirkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana shirkadda u shaqaynaynin aan waxba ku siin jirin haadaa huwa rishwa waa laaluush marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhiradenteeda maxaa dibrayda ka dhacda waa laga daayay cuqub ay leedahay mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay dadka muslimiinta dhibkaas maanta wuxuu noqday wax aad iyo aad caam u ah iyo xilkii oo qalad laga fahmay shakhsiyaad iska daaya ummaddii baa taa salimtay ceebaha dhacay waxaa ka mid ah
qolada marka ninka meesha xukumaya uu ka soo jeedaba xataa iyaga loo ogol yahay in cuncun ka badsadaan walaalay waa doorkoodii de maxaa kula yaabaysaa kuwii hore liqliqay waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakh oo aad u gaaray weeye waa rabaayad qalloocatay ay adkaanaysa sida loo toosinayo ka yimaadee sidaada toosi waxa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid ka sii horeeya mid ka sii horeeyay waa musiibo isdaba taala waxa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay dumintuna way dhib yar tahay sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay waa tan ay saamax malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee yaad saamaxaad weydiinaysa mid baa agoona mid baa dhintay mid baa dhoofa mid adun baa waalwaalanaya akhirun bay ka hor fadhiyaa marka xaqal caam halka la odhanaya waa baytumaal gaariga dawladdu waa baytumaal guriga dawladda waxa dawladda wada baytumaal iska badsigiisi iyo iska qaadashadiisi waa sum arrinta aada looga feejignaado hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaailka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri nabiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaan aakhira la kulmin qof xoolay ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood kii noolka qaatay buu ka horama wuxuu yidhi nin baa lax sita dushiisa ka qaylinaysa mid kalaa sac sita mid kalaa awr buu sitaa markaasuu ka ololayaa dushiisa suu leeyaa qifnii yaa rasuul allah nebi maxamed ii heeli maxagaan ugu heelinayaa buu horaan ugu sheegay mid baa saamid sita buu saamid saamidku waa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kala yihiin ka saamidka intaasoo dollara dushiisa iyo dahabaa barrafta ka haya oo ka qaylinaya markaasuu leeyaa qifnii yaa rasuul allah xaggeen ugu heelinaya horaan ugu sheegay ka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina danaha ummadda gelin kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu u sii qaadanayo daa ku celinayni iskuulladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud geli sideedabana markay wasakhdu badato duulduulku wuu badanayaa ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaabdan wada nahayo isqancin midhan baynu ku soconnaa markaasaa kana wuxuu leeyay hadiyad buu iisiiyey kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanaya haddaa wixii ummadda waxaad u kuu muysay ayaad leedahay waad isqancinaysaa kani waa ehel gurigiisuu joogaa jaamacadduu ka bixiyaa waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco booshaaqeedu mid kastoo maracadba uu gaadhaya wadaadkuu gaadhaya waralluhuu gaadhaya mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhaya marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin halaagaasi waa mid caama buu noqonaya hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaailka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhiradinteeda maxaan dibraydaa ka dhacday war ha laga daayay waxaa laga daayay cuquub ay leedahay mid aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi lmaali lcaam lilumma maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamka uu bixiyo guluul la yidhaha sariiqo maaha uu kasii balaayo badan yahay guluul baa la yidhaha isaga waman yaqlul yaati bima qalla yowma alqiyaama marka waxa dadka ka dhexeey ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhahdeen nebigaa wax ka qaata marka ummadda wixii ka dhexeeya maalka dawladda iyo danaha guud in la qaataa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn rasuulku sala allahu calayhi wasalam walow hadiyadba ha lagu siiyo ibnu lutbiya nin asxaabigii la odhan jiray wixii gaadhay waad garanaysa asxaabigu nebigu u diray buu ha dhaqaala inuu soo ururiyo markii uu nebiga u keenay ayuun buu yidhi haadaa lii wahaadaa lakum war ha odhan lahaydaa intan dee anaalahoo waa la ii soo hadiyeeyey intanna idinkaala ummaddaalahoo dee waa wixii la ii diray mimbarkuuba nebigu fuulo markaasuu dabeetana radiyey magaciisa ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkood intaanu xoolo soo ururiyan yidhi wixii sidaa u qaybiyey qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bali wax la siiyey iyo in kale markaad qof luqad adag kula hadlayso waxaad leedahay hooyadaa iyo aabbahaa u sheeg waa firdhinaysaa mogti luqad adag buu nebigu kula hadlay hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu dhaahdo ama ma hooyadaa baad kala timi waxaa arrin adag wey bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu oo eega ka hadalkana leh in wax la siiyey ila shaarka dawladda laaluush shaarkii dawladda ku qaatay laaluush waxa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaasubaad ku garanaysa markuu qofku wax ku siinayo waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya
هذا كانوا كوسي لا لوش قبيج سوا أنت ولو شركات بعد وش قيس هذا شركات وش قينا يساق في حكوسيه مر كان الشركات وش قينا إننا أروح حبك وسينجرين هذا هو الرشوة ولا لوش مر كحالها ومضى ما أنت لقوا حرقانة يو حرقة عن عن كذا يلق لقيدي آخر الدين تذا ما حد بريداك بعد وهلا قد داي وهلا قد داي عقوبة إلا هذا يمد آخره يمد الدنيا يمد أبد كاكاجر عيسى أنت بعد وإلا هذا ذلك مسلمين تعرف كاسمان توح والنقض يوح آدي العام قا يحلك يقال اللي جفهمه شخصيات سكدة يا أمة دي بقى تاسلمتي عبارة دعية وحكم ذا قال هذا مر كان نين كم ماشى حكومة يا وكسوت شيء ذا بقى حتى يقال له قولي أنا عن عنك بصدام ولا لا هو دور كودي ده حاكل يا بس كوي هرا لقلقاء وحوي وسخ وين أو مدة برش وسخه آدو جاريوي والربايد قلوعته ايات كان يسيده لو توسينيه كيماده سيده هذا توسي وحا لو دليشنيا دليل كان يا ميد كسي هوريه ميد كسي هوريه وا مصيبه استبطا الله وحا لا يراده دسمها امدونه و ادغيه دمنتونه و دبي يرتا سيده دبنا حتى قف وحكه قادته وا دون كرتا هيب لو انت سان كا قاته وا تن اي سامح ملايين حتى وحكه قادته كشيكه يا سامحات ويدينيس ميد با اغون ميد با دنت ميد با دوف ميد أظن بوال والنا يا آخرون بكور فريا، مرك حق العام، الكلورنا يا وبيت مال، كاريج الدولة دوا بيت مال، جوري الدولة دا واحد الدولة دا وهذا بيت مال، إسكبت سجسي إسكق هذا شدي سواسم، رنت آت اللوجة في شجنا هذا، قطيت جنع سطلا، هي هدي أي تهيدت كمامل كهيا، هي هدي أي رجال القبائل، كلا باب كلا استعمال يا، ووح كت صورة هي جيري، نبي قلنا وكدق عليه الصلاة والسلام وحوري. يا آخر الله كل من قف حولي ومد قاتي ونول قاتي أما موت كي نول قاتي وكوهر موحولي نمبا لحسيت دوشي سيكا قيل نيسا متكلا سعسيت متكلا أوربوسيت مركاسو كأولولا يا دوشيس سولا يا غثني يا رسول الله نبي محمد ويهيلي محقان ويهيلينا يا أبو الهران وغشا متبا سامت ستبو سامت سامت كوال العقد آمسا وموضي النول بيكالين كسامت كس انت سو دولارات وشي سيدها باب بررفت كهية وكقيلنا يا كسول يا غيثني يا رسول الله حقين وهي لنا يا ران وشي يا كار انت وحيوبها انت ها انت بلوغو نغضو وحي ومدات كقالتين السيدات كقحل على بكرتا وحوي هد مسؤولين توديب هدا ومد قلين يا هدا يقو سيقا دانا يا انها وديب ندناها ومد قلين كاتكو سوع لسا سيدادو قالتين هدو سيقا دانا يا ده كو حلينيني iskuule dooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadooda iyo ceelashooda danaha guud gali sideedana markay wasaxdu badato dulduul ku badanaya ila ehelya aqaarib iyo asxaabda wadanahay isqancin miiran bay ku soconaa markaas kan wuxuu leeyahay hadiyad buuys iyo kulay madaxda hadiyadooda la iska qaadanaya hada wixii umada waxa uu ku muysay ayaad leedahay wasqancinaysa kan waa ehel gurigiisu jooga jaamacad uu ka bixiya wax weeyaan imanka dad halka wasax taaganto bud la la dhaco booshaqay mid kasto maracad buu gaaraya walaadku gaaraya waraluhu gaaraya mid kasto cibaadeysanayuu gaaraya marka hadayna is wada xalin oo ina is nadiifinin halaagaas waa mid caam ah oo noqonaya haday tahay ganacsatada iyo hadii ay tahay dadka maamulka haya iyo hadii ay tahay rijaalul qabaail kala boobka la isticmaalaya waa wax ku soo wada iyo geeri marka xoolaha ummada ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii آخر الدين تهذا محمد بريداك بعض وها لجداي وها لجداي عقوبة إلا هذا آيات كواحد كأركي إن حرمة أخذ المال العام للأمة مالك أمضى إلا هذا هي إن لقاتا مجع قارة إسلام كوب حيا غلول لا إذا سرق ما هو كسي بلايب بدن غلول بلا إذا سجى وما يغلول يأتي بما غل يوم القيامة مركا واحد تذكر كده حي لقني ماذا نتذكر كده حيس أي هذا النبي قاوح كقات marka ummada wixii ka dhaxeeya maalka dawladda iyo danaha guud in la qaato waxii kamidii durubta waaweyn rasuulku sallallahu alayhi wasallam hadiyad baa lagu siiyo ibnu lutbiya nik asxaabiga loo oran jiray wixii gaaray wad garanaysa asxaabigu nabigu u direeyo ha dhaqaalay inuu soo ururiyo markii uu nabiga u keenay ayuun buu dhahada li wa hada lakum waxa oran lahaydaa intan de alaalaho waa la isoo hadiyay intana idinka ala ummada alaho de waa wixii la ii diray من بركوب النبي قفولا من كاسو دبتنا الرديئي نجي عيسى مش شيء لكن وحول الله محاي كل عدد تذكر قار كودا انت حال صور ورية نيري وحي سيدا أو قيبي قف كاسمو قوري قهو يدي ايو
aabihi iska fariisto oo weego bal wax la siiyay in kale marka qof luqadada kula hadlayso waxaad leedahay hooyada iyo aabaha u sheeg wa firdhinaysa moqt luqad adag buu nabi kula hadlay hooyada u sheeg hadii waxa lagu raado ama ma hooyada baad kala timi waxa arin adag weey bal mu guriga hooyada iyo aabihi fariistay oo eega ka hadalka nalay in wax la siiyay ila shaarka dawladda laaluush shaarkii dawladda ku qaatay laaluush waxa lagu gartaa markaad banaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaas uma ku garanaysaa markuu qofku wax ku siinayo waxaad oranaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya haddaba kan uu kugu siiyay laaluush gabigiisu waa intaa walow shirkad ba aad u shaqaysa haddaad shirkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana shirkadda u shaqaynaynina aan waxba ku siin jirin hadaa huwa rishwa waa laaluush marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhirada inteeda maxaa dibraydaa ka dhacda waraa laga daayay waxaa laga daayay cuquubay leedahay mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aada caam u ah iyo xilkii oo qalad laga fahmay shakhsiyaad iska daaya ummaddii baa taa salimtay ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumaya uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolayay inay cuncunka badsadaan wuu leeyahay waa doorkoodii dee maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqay waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakh oo aada u gaadhay weeye waa rabaayad qalloocatay ay adkaanaysa sida loo toosinayo ka yimaadeys ilaahda toosi waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid kasii horeeyey mid kasii horeeyey waa musiibo isdaba taala waxaa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay dumintuna way dhib yar tahay sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay waa tan ay saamax malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee yaad saamaxaad weydiinaysa mid baa agoona mid baa dhintay mid baa dhoofa mid adunbaa waalwaalanaya aakhirunbay ka hor fadhiyaa marka xaqalcaam halka la odhanaya waa baytumaal gaariga dawladdu waa baytumaal guriga dawladda waxa dawladda wada baytumaal iskabadsigiisi iyo iska qaadashadiisu waa sun arrinta aada looga feejignaado hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka kala boobka la isticmaalaya waa wax kud soo wada iyo geeri nabiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaan aakhira la kulmin qof xoolay ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood kii noolka qaatay buu ka horama wuxuu yidhi nin baa lax sita dushiisa ka qaylinaysa mid kalaa sac sita mid kalaa awr buu sitaa markaasuu ka ololayaa dushiisa suu leeyaa qifnii yaa rasuul allah nebi maxamedow ii heeli maxagaan ugu heelinayaa buu horaan ugu sheegay mid baa saamid sita buu saamid saamidku waa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kala yihiin ka saamidkas intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa bararafta ka haya oo ka qaylinaya markaasuu leeyaa qifnii yaa rasuul allah xaggeen ugu heelinayaa horaan ugu sheegay arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina danaha ummadda gelin kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu u sii qaadanayo daha ku celinayne iskuulladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud geli sideedabana markay wasakhdu badato duulduulku wuu badanayaa ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaab baynu wada nahay oo isqancin midhan baynu ku soconnaa markaasaa kana wuxuu leeyay hadiyad buu ii siiyey kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanayaa haddaa wixii ummadda waxaaduu kuu muysay ayaad leedaa waad isqancinaysaa kani waa ehel gurigiisuu joogaa jaamacadduu ka bixiyaa waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco booshaaqeedu mid kastoo maracad ba uu gaadhayaa wadaadkuu gaadhayaa waralluhuu gaadhayaa mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhayaa marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin halaagaasi waa mid caama buu noqonaya hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka kala boobka la isticmaalaya waa wax kud soo wada iyo geeri marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhirada inteeda maxaa dibraydaa ka dhacda waraa laga daayay waxaa laga daayay cuqubay leedahay mid aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi lmaali lcaam lilumma maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo guluul la yidhaha sariiqo maaha uu kasii balaayo badan yahay guluul baa la yidhaha isaga waman yaqlul yaati bima qalla yowma alqiyaama marka waxaa dadka ka dhexay ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhaahdeen nabigaa wax ka qaata markaa ummadda wixii ka dhexeeya maalka dawladda iyo danaha guud
إن لا قاطع وحي كم تدروب تواوين رسول صلى الله عليه وسلم ولو هدية بها لقصي ابن لطبي أنك أصحابي قال لورين شري وحي قاري واتقراني أصحابي والنبي قود دريبه هلا قال لي مصور وريا مركي ونبي قاو كياني أيوم بقول هذا لي وهذا لك ورأوران الله هيدا إنت أنت أنا أراه هو اللي يسوى هدية إنت أنا إذن كالا أمد على هو الدواء حي الله يدري من بركوب النبي قفولا من كاسود دبعتنا الردية نقع عيسى مش شيء لكن وحي الله محاي كل عدد كقار كودا إنت حول صور وريا نيري وحي سيدا أو قيبي قف كاسمو قوري هو يدي إيو أبيه إسكف فريست أو إيغو بل وحل سيئي إن كالا مركا القف لقد أدك كل هذا يسوى حد الله هو يدي أبها وشيك وفر لنا يسامكت لقد أدك بالنبي كل هذا هو يدي أبشيك هدي وحال لقول هذا أما ما هو يدي أبتكالتي موحا أرين أدك بي بل مو قوري هو يدي أبيه فريست أبو وإيغا كهذا الكنة له إيه وحل سيئي إلا شارك الدولة ده لألوش شارك الدولة ده قوقات لألوش وحل لقو قرتها مركض بنانك تشوكتك وكأن لقو سينين مركض حل هاي سنة لقو سيئيو انت أصبت كرانس مركو قفكو حكو سينة يو حال رانيسا مركض ميلاها يسكت تشوكتور تميو كسين شري مايا هذا ما كانوا كسين لألوش قبي يسوا انت ولو الشركات بعدو شقيس هذا الشركات وشقينا يساقف وحكو سيئيو مركا أنا الشركات ده وشقينا إنينا أنا وحبا كسين شرين هذا هو الرشوة ولا لألوش مركا حوالها أمضى ما انت لقو حرقونا يو حرقو عن كذا هي اللي غلي قيدي آخر الدين تي هذا محاند برايباك بعض وهل لقى داي وهل لقى داي عقوبة إلا هذا يمد آخره يمد الدنيا يمد أبدك كأقدر عيسى إنت بعد وإلا هذا هي ذلك مسلمين تعرف كاسمان توح النقض وح آدي العام قا يحل كي وقل لقى فهمي شخصيات إسكت داي أمضي بعد تاسلمتي عبارة عيو حكم إذا قال هذا مركا نينك ماشى حكومة يا وكسوت شيء ذا بحد تأيي قال له قولي أنا عنك بتصدام ولا لا يوه دور كودي ده حاكل أيها بس أكو هرالق لقيه وحوي وسخ وين أو مدة برش وسخه آدو جاريوي والرب يلقى الله عطايا كان يسسي ده لو توسيني كي ما دايس إلى هذا توسي وحلو دليلنا يا دليل كان إياه متكسي هري إياه متكسي هري ومصيبة استوت على وحلا إلى هذا اسمها ومدة نو أدقيه تمين تنو إذا بيرتع سيدي دبنا حتى قف وحكا قادته وادران كرتاه لو انت انسان كا قاته وا تن اي سامح ملايين حتى وحكا قادته كشيكه يا سامحاد ويدينيس ميد با اغون ميد با دنت ميد با دوف ميد ادون با والوالن اي اخرون بك ور فديا marka حق العام الك لوडनيا وا بيت مال غاريه دولته وا بيت مال غريه دولته وحا دولته ودا بيت مال اسكبت سيس اسك قادشديس وا سوم ارنت اده لوغه فيجنادو هدي تي غنعصتله يا هدي أي تهيدت كمامل كهيا يا هدي أي رجال القبائل كلا باب كلا استعمال يا ووح كت صورة يا جيري نبي يقول وكدق عليه الصلاة والسلام وحوري يا آخر الله كل من قف حوالي ومضى قاتي ونال قاتي أما موت كي نال كقاتي وكور ما وحوري نبى لحسيته دوشي سك قيلنا إسا ميت كلا سعسيته ميت كلا أوربوسيته مركاسو كأولو لا يا دوشيس سلا يا غثني يا رسول الله نبي محمد ويهيري maxagaan ugu heelinay abu hurayra ugu sheegay midba saamid sitabul saamid saamid kuwa lacagta aamusan waa moodiyo nool bay kaleeyeen ka saamid kas intaas oo dollar aad dushiisa iyo dahab aad barrafta ka haya oo ka qeylinaya kasuu la yaqifni ya rasuulullah xagaan ugu heelinay hurayra ugu sheegay kaarinta waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummada aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye had masuuliyinta u dhiib haday ummada gelinayaan haddii iyagu si qaadanayaan ha u dhiibina danaha umada gali kaad ku soo celisa sidaad u qaadatay haddu u sii qaadanayo daa ku xelinini iskuuladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud gali sideedana markay wasakhdu badato dul ku badanaya ilaa ehelii aqaarib iyo asxaabdeen wada nahaado isqancin miiran baynu ku soconaa markaas kan wuxuu leeyahay hadiyad buuys iyo kale madaxda hadiyadooda la iska qaadanaya hada wixii umada waxa uu ku muusay ayaad la wada qancinaysa kan waa ahel gurigiisu jooga jaamacad uu ka bixiya waxa weeyaan imika hadda halka wasakha taagan toobud la la dhaco booshaaqeed mid kasto maracad baa u gaaraya wadaadku u gaaraya waraluhu u gaaraya mid kasto cibaadeysanayuu u gaaraya marka hadda inaan is wada xalino inaan is nadiifinin halaagaas waa mid caam ah buu noqonaya haday tahay ganacsatada iyo hadii ay tahay dadka maamulka haya iyo hadii ay tahay rijaalul qabaail kala boobka la isticmaalaya waa wax ku soo wada iyo geeri
marka xoolaha ummada ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedi aakhiradanteeda maxaan dibrayba ka dhacay war laga daayay waxa laga daayay cuquba ay leedahay mid aayadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdhi almal alam lilumma maalka ummadu ay leedahay in la qaata magac gaar ah islaamku u bixiyo quluul la yiraahdo sariiqo ma aha uu ka sii balaayo badan yahay quluul baa la yiraahdaa isaga ومن يغلل ياتي بما غل يوم القيامه marka waxa dadka ka dhaxay ila qaniimadan dadka ka dhaxaysa ay raadeen nabiga wax ka qaata marka ummada wixii ka dhaxeeya maalka dawladda iyo danaha guud in la qaata waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn rasuulku sallallahu alayhi wasallam hadiyad baa lagu siiyo ibn lutbiya ninka asxaabigii la oran jiray wixii gaaray waad garanaysaa asxaabigu nabigu u diray baa dhaqaale inuu soo ururiyo markii uu nabiga u keenay ayuu buu hadaa li wa hadaa lakum waxa oran lahaydaa intan de alaalaho waa la isoo hadiyeeyay intana idinkaala ummada alaho de waa wixii la ii diray mimbarkuuba nabigu fuulay markaasuu dabeetana radiyay magaciisa ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkood intaan xoolo soo ururiya niri wixii sidaa u qaybiyey qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabihii iska fadhiista oo uu eego bari wax la siiyey iyo in kale marka qof luqadaada kula hadlaysa waxaad leedahay hooyada iyo aabaha u sheeg waa firdhinaysaa mogti luqad adag buu nebigu kula hadlay hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu dhaahdo ama ma hooyadaa baad kala timi waxaa arrin adag weyn bal muu guriga hooyadii iyo aabihii fadhiista buu oo eega ka hadalkana leh in wax la siiyey ila shaarka dawladda laaluush shaarkii dawladdu ku qaatay laaluush waxaa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaasu baad ku garanaysaa markuu qofku wax ku siinayo waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya haddaba kanuu kugu siiyey laaluush gabigiisu waa intaa walow sharkad ba aad u shaqaysid haddaad sharkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana sharkada u shaqaynaynina aanu waxba ku siin jirin haadaa huwa rishwa waa laaluush marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhiradanteeda maxaan dibrayba ka dhacay war laga daayay waxa laga daayay cuquba ay leedahay mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aada caam u ah iyo xilkii oo qalad laga fahmay shakhsiyaad iska daaya ummaddii baa taa salimtay ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumaya uu ka soo jeedaba xataa iyaga loo ogolayay inay cuncunka badsadaan uu leleya waa doorkoodii dee maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqay waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakh oo aada u gaadhay weeye waa rabaayad qalloocatay ay adkaanaysa sida loo toosinayo ka yimaadeen sidaada toosi waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid kasii horreeyey mid kasii horreeyey waa musiibo isdaba taala waxaa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay dumintuna way dhib yar tahay sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay waa tan ay saamax malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee yaad saamaxaad weydiinaysa mid baa agoona mid baa dhintay mid baa dhoof mid adunbaa waalwaalanaya akhrun bay ka hor fadhiyaa marka xaqalcaam halka la odhanayo waa baytumaal gaariga dawladdu waa baytumaal guriga dawladda waxa dawladda wada baytumaal iskabadsigiisi iyo iska qaadashadiisu waa sum arrinta aada looga feejignaado hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri nabiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaan aakhiro la kulmin qof xoolay ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood kii noolka qaatay buu ka warramay wuxuu yidhi nin baa lax sita dushiisa ka qaylinaysa mid kalaa sac sita mid kalaa awr buu sitaa markaasuu ka ololayaa dushiisa suu leeyaa qifnii yaa rasuul allah nebi maxamedo ii heeli maxageen ugu heelinayaa buu horaan ugu sheegay mid baa saamid sita buu yihi saamid saamidku waa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kaleyihin ka saamidkas intaasoo dollara dushiisa iyo dahabaa bararafta ka haya oo ka qaylinaya kaasuu leeyaa qifnii yaa rasuul allah xageen ugu helinaya horaan ugu sheegay ka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina danaha ummadda gelin kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu u sii qaadanayo ha ku xelinine iskuulladooda iyo wadooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda danaha guud geli sideedabana markay wasakhdu badato duulduul kuwuu badanayaa ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaabdan wada nahado isqancin midhan baynu ku soconnaa
markaas kan wuxuu leeyahay hadiyad buu isiiyay kullay madaxda hadiyadooda la iska qaadanaya hada wixii umada waxa uu koomaysay ayaad leedahay waad qancinaysaa kani waa ahel gurigiisu jooga jaamacad uu ka bixiya waxa weeyaan imika hadda halka wasakh taaganto bud lala dhaco booshaaqeedu mid kasto maracad buu gaaraya walaadku gaaraya waraluhu gaaraya mid kasto cibaadaysanayu gaaraya marka hadda inaan is wada xalin oo inaan is nadiifinin halaagaas waa mid caam buu noqonaya hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaailka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhira danteeda maxaan dibray baa ka dhacda war ha laga daayo waxa laga daayo cuqub ay leedahay mid aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi lmaali lcaam lilumma maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo guluul la yidhaha sariiqo maaha uu kasii balaayo badan yahay guluul baa la yidhaha isaga waman yaqlul yaati bima qalla yowma alqiyaama marka waxa dadka ka dhexeeya ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhahdeen nabigaa wax ka qaata marka ummadda wixii ka dhexeeya maalka dowladda iyo danaha guud in la qaata waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn rasuulku sala allahu calayhi wasalam walow hadiyad baha lagu siiyo ibnu lutbiya ninka asxaabigii la odhan jiray wixii gaadhay waad garanaysa asxaabigu nabigu u diray buu ha dhaqaalaha inuu soo ururiyo markii uu nabiga u keenay ayuun buu yidhi haadaa lii wa haadaa laku war ha odhan lahaydaa intan dee anaa lahoo waa laysoo hadiyeeyey intanna idinka ala ummadda alahoo dee waa wixii la ii diray minbarkuuba nabigu fuulay markaasuu dabeetana radiyey magaciisa ma sheegayo laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkood intaanu xoolo soo ururiyana yidhi wixii sidaa u qaybiyey qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bal in wax la siiyey iyo in kale markaad qof luqadaada kula hadlayso waxaad leedahay hooyadaa iyo aabbaha u sheeg waa firdhinaysaa mogti luqad adag buu nebigu kula hadlay hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu dhaahdo ama ma hooyadaa baad kala timi waxaa arrin adag wey bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu uu eega ka hadalkana leh in wax la siiyey ila shaarka dowladda laaluush shaarkii dowladda ku qaatay laaluush waxaa lagu gartaa markaad banaanka joogto waa ka aan lagu siinayn markaad xil haysana lagu siiyo intaasubaad ku garanaysaa markuu qofku wax ku siinayo waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray maaya haddaba kanuu kugu siiyey laaluush gabigiisu waa intaa walow sharkad ba aad u shaqaysa haddaad sharkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo markaana sharkadda u shaqaynaynin aanu waxba ku siin jirin haadaa huwa rishwa waa laaluush marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhira danteeda maxaan dibray baa ka dhacda war ha laga daayo waxa laga daayo cuqub ay leedahay mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aada caam ugu ah iyo xilkii oo qalad laga fahmay shakhsiyaad iska daaya ummaddii baa taa salimtay ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumayaa uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolaya inay cuncunka badsadaan uu laleeya waa doorkoodii dee maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqay waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakh oo aada u gaadhay wey waa rabaayad qalloocatay oo ay adkaanaysa sida loo toosinayo ka yimaadee isidhaahda toosi waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid kasii horreeyey mid kasii horreeyey waa musiibo isdaba taala waxaa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay dumintuna way dhib yar tahay sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay waa tan ay saamax malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee yaad saamaxaad weydiinaysa mid baa agoona mid baa dhintay mid baa dhoofa mid adunbaa waalwaalanaya akhirunbay ku hor fadhiyaa marka xaqalcaam halka la odhanaya waa baytumaal gaariga dowladdu waa baytumaal guriga dowladda waxa dowladda wada baytumaal iskabadsigiisi iyo iska qaadashadiisu waa sun arrinta aada looga feejignaado hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaailka kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaan aakhira la kulmin qof xoolay ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood kii noolka qaatay buu ka horama wuxuu yidhi nin baa lax sita dushiisa ka qaylinaysa mid kalaa sac sita mid kalaa awr buu sitaa markaasuu ka ololayaa dushiisa suu leeyaha qifnii yaa rasuul allah nebi maxamedow ii heeli maxageen ugu heelinayaa buu yidhi horaan ugu sheegay mid baa saamit sita buu yidhi saamit saamitku waa lacagta aamusan waa mood iyo nool bay kaleyihin ka saamitkas intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa barrafta ka haya oo ka qaylinaya
كاسو لا يغثني يا رسول الله حقين وجه لنا يا ران وش هاي كارنتا وحيوبها أنت هاي إنتي بلاقون نقضاه وحي ومضات كقاعدت الناس سدات كجحل على بكرتا وحوي هاد مسؤولين توديب هداي ومد الجلين يا هداي يجو سي قادنا يا أنها ودي بين الدناها ومد الجلين كاتكو سوع لسا سدات قاعدت هاد وسي قادنا يو ده كل حليني إسكول هذا هذا يا ودوي كذا يا ملعب هذا هذا يا عيال شو هذا دناها جود جلي سيدي هذا أنا مركب وسخذ بضاته دول كوه بضنا يا إلى أهلي أقاربي أصحاب ذي وضنا هذا إسقنعين ميرم بين كسرنا بقاسا كانوا يحول له هدية بويسية كل ما رحده هدية ده ضال استقى ضنا يا هذا وحي ومضى وحلو كوه ميسي عياد لا روا إسقنعين إسا كانوا أهل كوري يسوع جا كان عطوا كب حيا وحويان إما كاتا ذلك وسخك تاجن توبد لا لدعه بوشاق يا دميت كستوم رعد بو جاريا ولاد كوجاريا ورالله جاريا ميت كستوم عبادة سنة يوجاريا مركات دينان سوضح.